diyaaradada dagaalayaa la sheegay inay duqeymo ka geysteen saldhig ay ku leeyihiin ururka al-shabaab oo ku yaala duleedka degmada garbahaar ee gobolka gade ee koonfurta soomaaliya deegaanka kulmis oo ku yaala duleedka degmada garbahaar ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday duqeyntaasi waxaana deegaankaasi saldhig ciidan ku leh ururka al-shabaab saraakiisha ciidamada maamul goboleedka jubbaland ee gobolka gedo ayaa sheegay khasaare ay soo gaadheen ururka al-shabaab ee duqeymaha ka dhacay deegaankaasi sidoo kale waxa ay sheegeen in baabuur ay leeyihiin ururka al-shabaab ay ku burbureen deegaanka kulmis waxaa duqeymo ka geystay diyaarada aan haybtooda la garanayn waxaa jira khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac balse ilaa hadda lama oga diyaaradaha dagaal waddanka laga leeyahay gobolka gedo duqeymaha ka geystay 17kii bisha July diyaarada loo malaynayay leeyihiin dawladda Kenya ayaa duqeymo ka geystay deegaanada kala duwan ee Kabis iyo Sunche oo jihada waqooyi kaga beegan magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka gedo saraakiisha degmada Garbahaar ayaa ka gaabsaday inay ka warbixiyaan duqeymahaasi diyaaradaha dawladaha Kenya iyo Mareykanka ayaa inta badan la sheegay in ay duqeymo u geystaan saldhigyada ururka al-shabaab ee ku leeyihiin koonfurta dalka Soomaaliya sida gobolada Shabeelaha Hoose iyo gobolka Gedo Xamse Xirsaxay telefishinka caalamiga Saab TV